wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka galmudug mudane maxamed xayir nuur iyo wasiirro kale ayaa ku qabtay degmada balanballe kulamo wada tashi ah oo ku saabsan dhisidda golo deegaan oo ay yeelata degmada balanballe waa tashi kadib waxaa la qabtay xaflad lagu daahfurayo dhisitaanka golaha deegaanka iyo magacaabista guddi qabanqaabo waxaana uga horreyntii kulanka daahfuray guddoomiyaha degmada balanballe xuseen liibaan isagoona ka hadlay muhiimadda uu leeyahay golo deegaan laga soo daahfuray yaa la rabaa balanballe maadaama uu muddo badan soo jiitamahayey galabta in laga daahfuro barnaamijkaasi waxa weeye waxaan arki jiray barnaamijyo kale oo mashaariica oo la daahfuro kan waa ka duwan yahay waxaa la daahfuraya noloshii balanballe weeye waa horumarkii balanballe wax badan baan arinaga reer balanballe ah baalka leeyahay guddoomiye iyo maamul laga soo tuuro ama federaal iyo xamar laga soo tuuro ama galmudug iyo laga soo tuuro maamul goboleed midka maanta la daahfurahayo wixii oo dhan waa ka duwan yihin gacmihiinu ku jiraa midka maanta la daahfurahayo waxaa la rabaa wiilashiinna iyo gabdhihiinna kuwa aad ku kalsoon tihiin oo aad u dhiiban kadhaan maamulka weeye waxa maanta la daahfurahayo inay idinka habowdo lama rabo waxa la daahfurahaya waa mustaqbalkiinni sidoo kale bulshada madasha ka hadashay ayaa soo dhaweysay arrinkan iyagoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhisidda golaha deegaanka waxa hadda halkan galabta lagu daahfuraya waxa weeye waa noloshii mujtamaca balanballe ama soomaaliyeed nolosheeda qaybtii ugu horreysay wey waxaa la dhihi karaa soddon sano ka hor waxaa lasoo nooleeyey oo lasoo celiyey golaha deegaanka waa noloshii mujtamaca sidaa darteed qof kasta oo dadkan ka mid a waxa weeye inaan ilaalinno xaqa aan ku leenahay deegaankeenna ama mujtamaca soomaaliyeed inaan ilaalinno aan anugu odhan lahaa ma qaadannay oo ma daahfurannaa konsolka degmada balanballe dadka balanballow ma qaadannay rag iyo dumarba ma qaadannay waa maamulkii aan qabyaaladda iyo qoqobka iyo ree hebel iyo fatuud aan uga bixi lahayn oo qofku shakhsiyaddiisii aqoontiisii cilmigiisa uu ku meel mari lahaa annagu waxaan leenahay ka odayaal ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ninjeclaysi meel iska dhigno wixii laysku riixriixay in xagga layska dhigo qof kasta oo balanbal ah wiil iyo gabar oo soomaali ah aqoontiisa iyo kartidiisa iyo cilmigiisa iyo anshixiisa iyo kartidiisa inuu ku meelmaraan ballan qaadaynaa oo aanu soo dhoweynaynaa waxa weeye annagu haddaanu nahay balanballe waanu ka qadsanayn dowladda laakiin maantayto dowlad baa noo soo carftay dowlad baa noo soo carftay maamul baanu yeelan maamul waanu lahayna odayaal baanu yeelanaynaa wax walbaanu yeelanaynaa kala dambeyn baanu yeelanaynaa waa soo dhoweynaynaa daafurka waa soo dhoweynaynaa waana qaadanay rag iyo dumarna waa dhex taaganahay waan qabsanaynaa waxaanu si buuxda oo wada jir ah haddii aanu nahay bulshada degmada balanballe qaybaheeda kala duwan yaanu usoo dhoweynay una daahfuraynaa wax shuruuda iyo wax madmadow ah iyo wax baalkiilontasalugma ah iyo wax khilaaf ah oo inaba bulshada degmada balanballe ay gelin doontaana ma jiraan waxaanu marka ugu mahadinaynaa ilaa haween dhallinyarada iyo wasiiradana ugu mahad celinaynaa farxadda galabta ayna tuseen annaguna waxaan ku soo dhoweynaynaa daahfurka degmada balanballe gacmo furan baan kusoo dhoweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha mudane maxamed xayuur nuur oo ugu dambeyntii kulanka soo gunaanaday ayaa sheegay inay ka horeyso dhisidda golo deegaan wacyigelin iyo fahamsiinta muhiimadda uu leeyahay bulshada waxaa maanta meesha laysku yimi saddex qodob bay ahaayeen guddi la sameeyey oo caawuddana wasaaradda iyo in wacyigelin la sameeyo iyo golihii deegaanka leeyaha laysku yimid wacyigelintu waxay ka dambaysaa daafurkaan ay ka dambaysaa oo dadka lagu wacyigelin doonaa waxa uu yahay consol inuu wacyo waayo ma naqaan consol wuxuu yahay iyo golo deegaan waxay yihiin waxaa bilaaban doontaa wacyigelintaa bilaaban doonta golaha deegaankuna asagu ka dambeeyaa waxaana idin ballanqaadaynaa qof kasta oo ka tirsan deegaanka balanballe xaquuqda u leeyahay inay gaari doonto insha allah asagoo ku dhisan golo deegaan uu ku dhisan waxaana uu ku dhisan yahay golo deegaan buu ku dhisan yahay deegaan buu ku dhisan yahay insha allah haddii la yidhaahdo سعيد شيطان علي سعيد بلشاوي كلسن تي في بلامبلي